soo dhawaada waxaan ku bilaabayaa magaalada Muqdisho golaha wada tashiga qaran ee Soomaaliya ayaa sida lagu qoray warar murtiyad xalay soo la soo saaray ka heshiiyey hanaanka federaalinta garsoorka heshiiskan ayaa hadaba waxa uu dhigayaa oo loo fadhiyay 28-kii bisha December oo golaha shirku lahaa ee magaalada Muqdisho heshiiska soo baxay ayaa lagu qoray oo lagu sheegay in shirkan ee go'aama lagu gaaray inta badan ee madaxda shirkaasi ka soo qayb gashay ay go'aanka wada qaateen waxa heshiiskaasi lagu xusay in maamul goboleedka Puntland isagu aanu ogolaanin qayb ka mid ah heshiiska la gaaray hadaba hadii aynu eegno qodobada ugu waaweyn ee lagu heshiiyay sida warbixintaedka lagu qoray waxa ka mid ah in hanaanka federaalka ee garsoorka Soomaaliya goluhu marka laga reebo Puntland waxa isku raaceen in la qaato hanaankaasi isku dhafka ah ee garsoorka ah ee labada dhinac ee federaalka iyo ka kale goboleedka ba astaynta ayaa la isku raacay qodobka labaad ee wadaha heerka dawladda marka laga reebo Puntland iyana waxa la isla qaatay in astaynta heerka dawladda ee kala awoodaha la isla qaatay heer federaal iyo heer maamul goboleed in ay wadaagi karaan sidoo kale waxa goluhu isku raacay sugida amniga dimuqraadiyadeenta iyo doorashooyinka iyadoo qodobkaasi dambe lagu heshiiyay in guddi farsamo loo saaro hadaba si aan wax badan uga ogaano heshiiskan waxa istuudiyaha ila jooga wasiirka garsoorka iyo cadaaladda dawladda federaalka Soomaaliya Xasan Macalin Xasan soo dhawow heshiiskan ay dawladda wada gaareen maamul goboleedyada iyo dawladda federaalka marka Puntland laga reebo muxuu ka dhigan yahay marka horeysa waa horta waxaad leeyahay karaa waa heshiis taariikhi ah bulshadii Soomaaliyeed iyo madaxdii Soomaaliyeed ay matalaan markii ugu horreysay ku heshiiyeen in ay heshiis ku dhamaystaan dastuurkii dalka oo qabyo soo ahaa muddo dheer iyo qodobadii muhiimka u ahaa oo u baahnaa wada xaajood oo inta loo fariistay qalinka lagu duugay lagu heshiiyey waxa uu ka dhigan yahay tallaabo weyn oo Soomaalidu u qaaday xagga dawlad dhisitaankeeda waliba dawladda ku dhisan sharciga ku dhisan dawlad kasta ma aha dawladda sharciga iyo nidaam ku dhisan iyo Soomaalidu inay dastuur ku heshiiyaan ayay ka dhigan tahay waan gartay waad mahadsantahay wasiir inta aanu tafaasiisha u gelin wasiir ee qodobada lagu heshiiyey waxaanu arkaynaa in dawladda Puntland aanay iyadu qodobadaasi qaar saxiixin haddii ay Puntland ka maqan tahay heshiiskan sidee buu heshiis buuxa u noqon karaa horta duruufta heshiiska uu ku dhacayay iyo wadahadallada ay ku socdeen in maaragtay Puntland ay qaadato fursad ah inay dib ugu noqdaan wadatashi hay-adihii ay kala dhexaysay madaxdu ay kala dhexeeyeen inay la soo tashtaan marka macnaheedu ma ahan inaysan yani heshiiska mabda'iyan aysan wax ka qabin maahan laakiin waxay u baahatay inay la soo tashato hay-adaha qaarkood waa kuwa labo geedi socod waaye waxaan waa process muddo dheer ayuu qaadanayaa haddana wuu soo socday marka mar kalena waxay ku soo biiri doontaa Puntland geedi socodka ay ku soo biiri doontaa oo saxiixa ayay haddana qayb ka qaadan doontaa mar dhow haddii la yiraahdo waan gartay haddii aynu dadka u sharaxno qodobkan adiguna waxaad tahay wasiirkii cadaaladda xaggan garsoorka qodobada lagu heshiiyey qodobada isleeleeyay waxa isku dhafan garsoorka habka garsoorka ee maamul goboleedka iyo federaalka taas waxyaabaha ka farcami kala maxaa dadka uga sharxi kartaa marka la leeyahay isku dhafka khiyaarka ah ama optionka ah la qaatay waxa waaye markii garsoorka la federaalaynayo waxa loo federaalayaa 3-4 qaybood ayaa loo federaalayaa garsoorka laftigiisa marka qayb ka mid ah waa qaybta la isku dhafka waana qaybta ay mataqaana hadda Soomaaliya ay qaadatay macnaheedu waxa waaye garsoorkii heerka dawladda federaalka ah iyo heerka dawlad goboleedka ah waxaa jira meelo badan oo ka kulmayaan oo isaga imaanayaan ayaa jira kuwa waxaa jira oo kasoo horjeeda lidi ku ah oo isbarbar socda oo labada garsoor aysan istaabanaynin oo mid walba meesha hoos uu ka soo bilowdo ilaa meesha uu ku dhammaanayo socda
لكن هذا قاب دسميت كا لوسمي أما نظام كده قرصور كان فوق هذا الني وقارس كده فن أو حوي وسيد حق ليه ومحكمة دي بركة قاركيز أوفر دسي دولة فدرالك أوفر دسي أي هذا الأوفر يسان كرتها دولة قبلات دولة قبلات أوفر يسان كرتها مركا إسكو دفكو مالها سوكا إمانيا وحا أونا بدنا كل دسيني هاي أول فيري أود دقالة دلك هي اللي فيري ودلالك هورو مري غاركود وحي قاتان وفدر عليي ميدك عن إسكو دفنين وإسبر برا سعودا سوماليا أود دقالة دلك إنو ماشو مري درتيت وحا اللي حيري إسكو دفنو غضو وحا كلوتشرا إن وزير حسن معلل حق أستين تأوذها الدولة وأذكرنا سدي أودي دولة قرنوة فدرالي قرنوة مامل كوبلات تاس يدنا محد نوقع يفتي من كرسا مركي معركة أودها على قيبنا أودي على فدرالينا يا هذا أستين تمعنى يدو حواي ماشي إلا ذا حين لدقوه هيركا إلا ذا حين لدقوه مركي أودها على فدرالينا يا مركا دولة الدحوسين تركهم محي إلا ذا إلا تريو اللي يريد سيشيس لو قارو إنتا عابا إلا ذا نمبر ترى على الشيء يقول لي أنت عصو أودوت أي لا ده دولة جوبلات كنا أنت أي اللي هين مركا إن هدوتي سفهم كاسو أوكيني كرو أو ده هسي هدوتي إن معرفت هشيس إنه كيني كرو إن قلا والباهير والباه وقرن أيه ماش أو كهول قلي أود أو كهول قلا شقيات أو قرن أيه ومثلا تصالحان وحكلو جره لبعض كريه مكان الحن meela waxaa jira ay concurrent la yiraado oo ay kumidooban awoodaha wada leeyeen saddexdaas qaybood ayaa loo qaybshaa mid ay dawladda federaalka leedahay dawlad goboleedku mid ay leedahay iyo midka ay leedahay oo labadooduba kulminaya oo labadoodu isu keena ugu jira inta waxay ku dhisan yihiin waxyaabaha practicalka ah ama mabdaiga ah oo amaliga ah oo lagu shaqeynayo ayaa keenaya tusaale ahaan hadii arrimaha laga hadlayo kala dibeeyada iyo deegaanka marka laga hadlayo awoodahaas way soo dhex galayaan dawladda federaalka waxbay leedahay dawladda wasiir xasan macallin oo maanta nagu soo booday studio hayaga aad u mahadsan yahay wasiirku